أفري لبا تنك بشان وكو بيغ نيدمان انتي جمعها يان كسو قدومني ايا دولة دا فدرال كسوماليا اي تاريخ وين كسو هويسي كو بيريتانكا دلد دا برشيدة باريغ أفريكا ومركي هوري كوميديسنا يان تدوبة دل مدحوينها جمهوري دا فدرال كسوماليا مدني حاس الشيخ محمود او كقيب غلاي ميرتادة سدح اي لبا تناد اي هو قامياش دلالك كوميديسان دلد دا برشيدة باريغ أفريكا ايانا قدو مي كورسي قحوين ما جمهوري دا فدرال كسوماليا او لا اقبالي عصيقي دي كو بيريتانكا دلدان shacabka Soomaaliyeed ee ku nool xariiqaha qaxootiga dhaab ee dalka Kenya oo ah xarada qaxootiga ugu badan ay ku sugan yihiin ayaa ka aragtay dhiibtay sida ay u arkaan in Soomaaliya la aqbalay codsigeedii ay ku doonaysay inay kaga mid noqoto dalada bulshada bariga Afrika waxayna shacabka sheegeen in tan ay tahay taariikh weyn oo Soomaaliya u soo hoyatay oo aniga Shukri Sheekh Xasan Ibrahim oo ka soo hadlayo magaalada Xagdheere والله Soomaaliya inay ku biirto bulshada bariga Afrika taas ahaan dhalinyarta aad ay u soo dhawaynayna in dawladda Soomaaliya madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud aad ayuu u mahadsan yahay dadaalka ayuu dadaalku ku bixiyay in aan ku biirno bulshada bariga Afrika isdhaxgal bulsho sibo dhalinyarta Soomaaliyeed ganacsatada waxaan leeyahay waa arin aad iyo aad muhiim u ah waxa kamid ah xagga isku socodka Soomaaliya dhalinyarada Soomaaliyeed waxay dhib ku qabtay in ay isku socdaal ay ka sameeyaan bariga Afrika hadda waxay noqonaysaa in ay si fudud ay u socdaal u sameeyaan tan kale ganacsigoodii ayaa ku sameynaya inuu kubco inay soo beegeeyaan badeecada haastaan inay bari afrikiin karaan ay suuq weyn ka sameyn karaan magacaydu waa Noodo Maxamed Cumar alxamdulillaah maanta waxaan umaleynayaa waxaan joogaa dalka Kenya gaar ahaan xarada Xagadheere bismillaah taa waxaan leeyahay runtii waa marka dhan loo fiiriyo waa guul horumarka ganacsiga baasaboorka loo yiri waa la bedelayaa East African Transit Company baa laga dhigayaa oo aad aan u soo dhaweyneyno islaadanka ganacsiga ee siyaasadda maxaa bulshada waa aad baa runtii dhinacna de Soomaaliya haddu weli dowladnimadeeda aad uma istaagin waxaan isleeyahay dardar badan baa imaan kara bulsho kala duwan baa imaan karta rubow baa imaan kara siyaasiyiin baa lasuu qab ma garanaysaa xaggaas culays baa ka imaan kara laakiin taa waxaan isleeyahay dowladda inay u deergowdaan u malaynayaa inay difaaceeda samaysato xuduudadeeda siyaasadeeda laakiin wixii ganacsi ah iyo wixii nolosha ku saabsan iyo arrimaha baasaboorka iyo waxyaabahaas iyo bulshada kala duwan waxa weeyaan waa wax soo kordhay oo aad loo waxa weeyaan sideed dowladood oo la yiraahdo baasaboor baad ku tagaysaa waa wax soo kordhay aad u wanaagsan weeye laakiin wax baan tahay ogaasho iyo in loo foojignaado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugnaa magaalada Arusha ee dalka Tanzania markii uu gudoomayay kursiga xubinimo ee Soomaaliya ay kaga mid noqotay dalada bulshada bariga Afrika ayaa sheegay in tani ay tahay guul weyn oo u soo hoyatay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed oo muddo dheer ku taamayay ka mid noqoshada bulshada bariga Afrika waxaana uu madaxweynaha u mahadnaqay diblomaasiyiinta iyo khubarada Soomaaliyeed ee ka shaqeeyay sidii Soomaaliya ay qayb ugu noqon lahayd dalada bulshada bariga Afrika wuxuuna madaxweynaha sheegay in Soomaaliya ay xoojinaysay xiriirka saaxiibtinimo ee kala dhexeeya wadamada ku midaysan daladan iyadoo ka shaqeynaysa horumarka wadajirka ah door wanaagsan ku yeelanaysa mustaqbalka wanaagsan ee shucuubta gobolka magacaygu Maxamed Cabdikariin Xasan aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa waxaanu arkaynaa arrin guula oo dowladdan federaalka ee Soomaaliya ay ku talaabsatay waxaan isleenahay bulshadan shacabka Soomaaliyeedna dowladnimada waxyaabaha ka faa'iidaan waxyaabaha ugu waaweynaa weeye inay ku safri karaan wadamo badan saafiskooda inay tagaan u fududahay oo ka garacsan karaan oo bulsho badan oo intaa leeg ay la midoobeen aad baan ugu arkaa inay horumar tahay dowladdan oo ku bogaadinaynaa xukuumadda madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdibare hoggaaminayaan waxaan leenahay aad iyo aad baan u mahadsantahay ugu dambeyntii waxaa la aaminsan yahay in ku biiritaanka Soomaaliya ay kaga mid noqotay dalada bulshada bariga Afrika ay ka dhaxli karto wax badan oo markii hore dadka iyo dowladda Soomaaliyeed ka maqnaa aadan Cabdi Cabdullaahi warbaahinta Shabeel xiriiraha dhadhaab ku dooro xirmada billaha unlimited ka adeega dhamays xawaare sare iyo qiimo jaban ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan ka dhamaaneyn muddo bil ah uga shubay dahab koor nambarka xidig 1 ibrahal afargeys.